xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Al Hayaat ee xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle isaga oo halkaasi ka tibaaxay hadallo isugu jira waxqabadka degmada Balligubadle ee golaha deegaanka waqtigii la doortay hadalladiisina waxa kamid ah حتى وحقبت هذه الدجمة كان عندي واحد هذه أي كسوكر بسيمو يعني واحد دجمة أي قبضتي يا كم مرة مكرده ما قرن كرو والله تابتو ما قرن كرو ما أنت مالين أي دجمة تاني كتر قالب بدن تحي سيدا أنا أفلين أنا ما شفت أنت كسبة ليلة أيوة قاعد بامش مرة أنت كسكاس أي كوي لنا يسوال الدورة رضا طبعا أي الليل هاي وعشري ما أنت لو تري شم بلاد أو كور ساحل كمان كلو تري أنا نقول له وريجني قولهني له وريجي يقوله هو ركوريجي وعشري شم بلاد كب كوضا هو لو تري وأنا لو تري أنت كده بيسوي سعودي هاو تاسي أنت كسب باشرة عشورات باشرة نظام كوب ذي markay ka bishii ugu dambeysay carafo kaliya laga soo qaado gaadiidka waddanka bari jiray xoolaha nool ama ariga gubi jiray xad muu lahayn waxa la yiraahdo waxaan koognay ma jiro waxa kale oo jira marka arrintaas dhinteeday leedahay waxa kale oo jira maxaan ku raahdaa gaadiidkii dawladda sida markaan tilmaam carabku runtii iska rogada oo kale way shaqaysaa waxay ka shaqaysaa dhismahan magaalada ka shaqeysa lacag bay ku shaqeysaa waa kireysanta waa laga kireeyaatay marka aynkaas dhacdo tii dawladda deesaa u kireysan dhibteeday leedahay already wixii jiray annagu waxaanu ka ognahay imika waxaanu ummadda wakiil uga noqonay waxaanu anagu sidna mu hayna wax iyaga ka soo hooyanayay inuu hagaajinaaba dhinaca kale waxa uu tibaaxay xildhibaanka golaha deegaanka Farxaan Maxamed Cumar isagoo ka hadlaya inay gaadiid dawladda hoose si gaar ah loogu shaqeysto iyada oo aanay waxba ka ogeyn golaha dhinaca kale astaanta xukuumiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan ka muuqanin gidaarka dawladda hoose ee magaalada Balligubadle ay shirkadaha ka shaqeeya Jamhuuriyadda Soomaaliland ay astaantoodu ku saleysan tahay kala maraanu milina waxa aanu aragnay in dawladda hoose dib u dhaca balaaran ee ku yimi jidadka oo xidhan qashinka oon laga qaadin iyo hoos u dhaca ku yimi muddada ay xilka hayeen golaha deegaanka ee la soo doortay iyo maayarka Axmed Maxamed Cawaale TV-ga qaranka gobolka Hawd Balligubadle